wuxuu ahaa wasiir ka mid ah wasiiradii nabiga, wuxuuna ku caanahaa ugaadhsigii libaaxyada uu ka dhex ugaadhsan jiray gudaha jasiiradda carabta, sidaa darteedna waxaa lagu naanaysay libaaxii ilaahay iyo rasuulkiisa. Wuxuu ahaa nabiga adeerkii iyo walaalkiisi ay naaska wada nuugeen, waxaa qaadeen naxariista iyo dareenka tolnimo iyo reernimo, sidaa darteedna wuu islaamay. Wuxuuna ku yidhi rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, muujisa diintaada maxamed oo hana cabsan. Wuxuuna agtaagnaa rasuulka iyo diinta uu u horay nafta, ilaa u dhintay isagoo dagaalamaya oo difaacaya diinta Ilaahay. Muuqaalkana maanta waxaan ku soo qaadan doonaa saxaabigii weynaa ee Xamse ibn Cabdilmudalib, libaaxii Ilaahay. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena ugaal cusub. Intaynaan bilaabin qisada Hayloobin Daawud, ayna Allah igsaarta muuqaalka. Mahadsanid. Dabcan sidii wada ognahay, bilowga Islaamka waxay ahaayeen gaaladii Qureysheed qaar dhiba muslimiinta iyo rasuulka, waxayna u geysan jireen cay, aflagaado iyo garaacis, xitaa mararka qaar waxay gaarsiin jireen inay dilaan. Sidaa darteedna muddo ay rasuulka iyo muslimiinta ku noolaayeen dhibkaas, laakiin laba sano kadib soo saaristii rasuulka wuu ka yaraaday dhibta ay Qureysho u geysan jireen muslimiinta iyo rasuulka. Arrinkana kuma dhicin sababta inay xoogaysteen muslimiintu, laakiin wuxuu ku dhacay sababta inuu kusoo biiray diinta Islaamka shakhsiyad weyn oo awood badan. Markana Qureysho waxay ka yareeyeen muslimiintii dhibtii sababtoo ah waxay islaamay libaaxii, libaaxaas oo ahaa Xamse ibn Cabdilmudalib, allaha karaali ahaade, oo ahaa nabiga adeerkii isla markaasna ahaa nabiga walaalkii ay ka walaalahaayeen dhanka naas nuujinta. Sababtaha bilowgii waxaa nuujisay naaska nabiga sallallahu calayhi wasallam Thuwayba Sacdiya, sidoo kalena Thuwayba waxay nuujisay naaska Xamse, sidaasna wuxuu ku noqday Xamse nabiga adeerkii iyo walaalkiisii dhanka naas nuujinta. Maalin maalmaha ka mid ah, Abu Jahal ayaa bilaabay inuu nabiga caayo oo aflagaadiyo u dhaleeciyo diintiisa, laakiin rasuulku sallallahu calayhi wasallam muu jawaabin wax kelmadana kumuu dhihin. Waqtigan waa Abu Jahal caayo nabiga, waxaa jirtay gabar jaariyad ahayd oo taagneed meesha oo maqlaysay wax walba Abu Jahal ku yidhi nabiga. Dabcan markuu Abu Jahal siduu doona u caayay nabiga, uu nabiguna u jawaabi waayey, wuu ka daalacaydii, wuuna iska baxay, wuxuuna aaday meesha ay ku wada kulmi jireen odayaashii Qureysheed. Isagoo xaggaas fadhiya, Abu Jahal waxaa soo galay magaaladii oo soo maray meeshii Xamse, isagoo sita leebkiisii iyo qaansidiisii oo kasoo noqday ugaarsigii. Wuxuuna ahaa Xamse markaas mid gaal oo iyaga la mid ah, wuxuuna odayaashan agtooda ka lahaa sharaf iyo haybad iyo awood badan. Markay gabadhii jaariyadda ahayd aragtay Xamse oo soo galay Maka, waxay ku sugtay waddadii, waxayna ku tiri, haddii aad Abu Camaar uu ogaan lahayd wuxuu Abu Xakam ku sameeyey inankaad adeerka u ahayd. Abu Xakam ayaa iga jeeday Abu Jahal, wuxuu ku yidhi, Xamse muxuu ku sameeyey inankaan adeerka u ahaa? Waxay ku tiri, wuu caayo oo wuu dhibo oo wuu aflagaadeeyey. Maxamedna muu jawaabin oo wuu iska dhaafay dhammaan caydiisii. Markana aaday u xanaaqay Xamse, wuxuuna u dhaqaaqay si dhaqsiya isagoo raadinaya Abu Jahal, wuxuuna ugu galay majliskoodii iyo fadhigoodii ay isugu iman jireen isagoo wata haybadiisii iyo geesinimadiisii. Wuxuuna kaga dhuftay wejiga Abu Jahal qaansadii uu sitay, waxaana dilacay Abu Jahal wejiga awooddii ugu dhuftay qaansada awgeed. Wuxuuna ku yidhi, Xamse, Abu Jahal ma waxaad caayisaa wada falgaadeynaysaa Maxamed anigoo ku jira oo ka tirsan diintiisa? Markana wuu isku wada naxan Abu Jahal iyo dhammaan madaxdii Quraysh. Wuxuuna u raaciyay Xamse Abu Jahal hadalkii, haddaan nin raga tahay mar labaad ku dheh hadalkaas Maxamed. Isagoo waqtigaas Xamse aan wali islaamin, haddana waxaa qaadeen naxariistii iyo jacaylkii tolnimo uu qabay wiilkan uu adeerka u yahay. Waxayna isku dayeen gaaladii Qureysheed inay Xamse kiciyaan hadalkan, iyagoo kulan waxaad ka gaaloobaysaa Xamse oo diintii aabbayaasha iyo awoowyaasha. Wuxuuna ugu jawaabay Xamse isagoo kalsoonidiisii oo dhan qaba, maxay diiday inaan galo diinta Maxamed isagoo i caddeeyay inay saxsan tahay? Waxaanan qirayaa inuu yahay rasuulkii Ilaahay, wuxuu sheegayaana ay yihiin xaq. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ka noqon doonin, kaaliya wii diida haddii aad samayn kartaan. Dabcan Abu Jahal markii uu Xamse ku dhuftay qaansadii wuu aamusay, manuu hadlin. Laakiin markuu yidhi, Xamse kaaliya wii geceliya diinta Islaamka haddii aad awoodaan, wuxuu bilaabay Abu Jahal inuu hadlay isagoo muujinaya awoodda Xamse. Iskuna dayay inuu si sabab uu ka leexiyo hadalkan, uu yidhi, wuxuuna yidhi, Abu Jahal iska daaya Abu Camaar, aniga ka khaldan oo caayi wiilka oo adeerka u ahaaye. Intaa kadibna wuu iska baxay, wuxuuna tegay Xamse gurigiisii. Xamse markii uu ku laabtay gurigiisii, sheydaanka ayaa bilaabay inuu waswaasiyo oo ka waswaasiyay diintan uu galay, isagoo kule, maxaa samaysay Xamse? Waxaad ka tagtay diinta awoowyaasha, adigoo dhinta ayaa ku dhaamilahay sidanaad samaysay. Wuxuuna ahaa Xamse habeenkaas oo dhammay isla hadlaya oo la sheekaysanaya naftiisa. Subaxii markii la gaadhayna, wuxuu tegay Xamse nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi, inankaan adeerka u ahaayo waxaan ku dhacay shay niyaddayda iyo naftayduba ay degi weyday isaga dartii. Waxaad ii sheegtaa hadal ay naftaydu ku degto ay ku xasisho. Intaa kadibna nabiga ayaa waaniyay Xamse oo u duceeyay una bushaareeyey.
waxaana kusoo degay qalbigiisa xasiloonidii laabtiisiina waxay u ballaadhatay diintii. Wuxuuna ku dhawaaqay shahaadadii isagoo leh, waxaan qirayaa inaad tahay mid run badan ee muujisa diintaada oo cidnaha ka cabsan maanta kadib. ilaahay baan ku dhaartay inaanan ka tegi doonin diintan haddii ay ii keenaan oo ay beddel iga dhigaan wixii mulki dul saaran adduunka oo dhan. Odhaahdan kadibna Xamse wuxuu ku noolaaday noloshiisii qaab ka duwan sidii hore. Wuxuuna kala qayb qaatay nebiga dagaalada iyo duulimaadyadii, dagaaladaas oo ka mid ahaa dagaalkii Bedar. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyay dagaalkan bilaaba dilka iyo la dagaalanka mushrikiinta. Waxaana kasoo dhex baxay gaaladii intaan uu dagaalkii bilaaba mid ka mid ahaa oo lagu magacaabayo Aswad bin Cabdil Asad, isagoo ku qaylinaya, ilaahay aan ballan ugu qaaday, waxaan ka cabi doonaa xawdkooda, ama waan dumin doonaa, ama haddii aanay sidaasi dhicinna waan dhiman doonaa. Xawdkan oo uga jeeday ceelkii Bedar. Markuu sidaas yirina waxa u soo baxay Xamse oo ku dhaafiyay halkay naftii. Wuxuuna ka dhigay Xamse dagaalkaas dhexdiisa wax cajiiba, oo wuxuu ka leeyahay Quraysh madaxweyntoodii, wuxuuna gumaaday dhammaan gaaladii. Wuxuuna ahaa mid ku dagaalamaya dagaalkaas dhexdiisa laba seefood oo gam ka dhigay ciidamadii gaalada. intaa kadib dagaalkii wuxuu sidoo kale wuxuu ahaa Xamse mid ka ag dagaalamaya nebiga, ilaa uu ka dilay dagaalkaas dhexdiisa gaaladii dhowr iyo soddon ka mid ah. Wuxuuna ahaa mid sii wada layntii la dagaalankii gaalada, laakiin waxaa dhacay dagaalkan dhexdiisa dhacday gabi ahaanba beddeshay sidii ay u socotay qisadu. Waxaa jiray nin lagu magacaabayay Waxshi. Wuxuuna ahaa Waxshinin addoona. Wuxuuna ku riyoon jiray uu ku hamiyi jiray maruu ninuu noqdo xor. dabcan arrinkana kumuu jirin gacantiisa oo wuxuu addoon u lahaa oo iska lahaa nin. maalin maalmaha ka mid ayayna fursaddii uu raadinayay Waxshi timi hortiisa. waxaa jiray nin lagu magacaabayay Jubeyr bin Mucdim oo Qureyshi ahaa. ninka lagu magacaabo Jubeyrna waxaa deeru ahaa nin kale oo lagu magacaabayay Ducayma bin Cudey oo lagu dhex dilay dagaalkii Bedar. markay gaaladii Qureysheed go'aansadeen inay dib ula dagaalamaan muslimiintiina, Jubeyr ee u tegay Waxshi wuxuuna ku yidhi, haddii aad Xamse disho waxaan kaa dhigi doonaa xor oo waan ku xorayn doonaa. wuxuuna u doortay Xamse sababtoo ah waxaa laga dilay dagaalkii Bedar adeerkii, wuxuuna rabay inuu nebiga kaga harsaday inuu ka dilo adeerkiisa uu jecel yahay. markana Waxshi kama fikirin ba arrinka, sababtoo ah bas wuxuu u baahnaa wuxuu soo qaracay albaabka. wuxuuna go'aansaday inuu ka faa'iidaysto fursaddan uu dilo Xamse si uu xoroobo. dabcan arrinkana wuxuu ahaa ka hor intaanu islaamin Waxshi. markii la galay dagaalkiina, dhammaan dadkii waxay ahaayeen qaar islaynaya. midka gaalka wuxuu dilay uu raadsanayay Muslim, midka Muslimkana wuxuu dilay uu la dagaalamayay gaalkii ka soo horbaxa. laakiin Waxshi gabi ahaanba uu ka duwanaa sidaas, kaliyana indhihiisu waxay raadinayaan Xamse. wuxuuna ahaa mid ugu soo dhumanaya oo ugu soo gabanaya dhagaxaanta iyo geedaha, oo u soo dhowaanaya Xamse marba marka ka sii dambaysa. ugu dambeyna wuxuu ku soo ganay Waxshi warankii awooddiisi oo dhan. warankiina wuxuu ka galay Xamse dhanka hoose ee caloosha, wuxuuna uga baxay dhanka dhabarka. wuxuuna isku dayay Xamse inuu kaco uu sii wado dagaalka, laakiin ma awoodin, wuxuuna ku dhintay halkii. markii uu dagaalka dhammaadayna, nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa soo baxay, isagoo raadinaya oo baadigoobaya adeerkiisi uu jeclaa. laakiin wuxuu ka kasoomay nebigu Xamse oo yaala dhulka oo laga dilaaciyay caloosha. waxayna ka dilaaciyeen Xamse calooshii, waxayna kala baxeen beerkii, waxayna jarjareen oo ay tamthiiliyeen meydkiisii, waxayna ka jareen dhagihii iyo sankii ilaahay ka raali ahaabe. waxaana sidaas u galay Xamse gaaladii, sababtaa waxay u hayeen xaqdi iyo nacayb aad u badan. wuxuuna ka mid ahaa asxaabta kuwooda ugu awooda iyo xoogga badan. qofka caloosha ka dilaaciyay Xamsena waxay ahayd gabal lagu magacaabayay Hinda bin Cutba. waxayna kula jirtay hawshan Jubeyr bin Mucdinkii soo diray Waxshi. Jubeyr wuxuu ugu ballan qaaday Waxshi inuu xorayn doono Hindina waxay ugu ballan qaaday inay siin doonto lacag. laakiin muddo kadib way islaantay Hindi, wuuna wanaagsanaaday islaamnimadeedii. nebigu markuu arkay adeerkii Xamse oo xaalkan ku sugan, wuxuu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay haddii aanay sifi murugoonayn oo aanan ka baqayn in laga dhigto sunna lagu dhaqmo aniga gadaashay, waxaan u diin lahaa meydka Xamse halkaas ilaa ay ka cunayaan hilibkiisa shimbiraha iyo waraabayaashu, si looga soo ururiyo qiyaamaha hilibkiisa caloosha xayawaankan. wuxuuna yidhi, intaa kadib nebigu, haddii mar kale ilaahay Quraysh isku kaayo tusa dagaal kale, waxaan ka tanfiilin doonaa oo jirhkooda googoyn doonaa soddon ka mid ah. markaa arkan asxaabtii iyagiina cadhadii iyo murugadii nebiga, waxay dhaahdeen, iyaguna wallaahi haddii mar kale allana kulmiyo Quraysh, waxaan u tanfiilin doonaa oo u goongeyn doonaa jirhkooda qaab aan hore loo arag isagoo kale, micnaha waxaan u jarjari doonaa jirhkooda qaab aan weligeed hore u dhicin. markana ilaahay ayaa soo dejiyay aayadda ah, wain caaqibatum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lissaabiriin wasbir wamaa sabaruka ilaa billaahi walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. wuxuu sheegay Ibn Cabbaas in aayaddan ay soo degtay markii nebiga iyo asxaabada ay ka cadhoodeen geerida Xamse, oo ay sheegeen inay tamthiilin doonaan oo ay jarjari doonaan meydadka Quraysh. intaa kadibna uu iska cafiyey nebiga, wuuna sabray, wuxuuna xaaraantimiyey in la tamthiiliyo oo la jarjaro meydadka. markuu nebigu soo dul istaagay meydkii Xamse oo la jarjaray, wuxuu yidhi, lan usaaba bimithlika abadan, oo macnaheedu yahay maan istaagin weligay mowqifigaga xanuun iyo cadho badan midkan. wuxuuna yidhi nebigu, haddii aanay murugoonayn safi, waxaan ku diin lahaa meydka Xamse halkaas ilaa ay hilibkiisa calooshooda gashanayaan shimbiraha iyo waraabayaashu. safina waxay ahayd Xamse walaashii iyo Subeyr bin Cawaam hooyadii, ilaahay dhammaantood ha kuwada raali ahaade. waxaana timi meeshii safiya oo rabtay inay aragto walaalkeed. wuxuuna u faray nebigu inankeedii Subeyr bin Cawaam soo celi hooyada, iyo in arkin waxa lagu sameeyey walaalkeed Xamse.
من دوني نبيغو إن عرقت سيدا فوشا حونا أو قلن ولال كيد وحونو شايقي سوبير هو يدي نبيغو أمريني سوال عبطو لكن هو يدي وحي هيد كبر أدقو جيسيادا وحنوغو جواب تيوانوغ هاي وحاكو دعي ولال كي وحاسو دانو وحيوغو دعين كري إلهي درتي رالنا وانكو هايوانانكو سمرايا مركو سوير كو سوالابتي نبيغي أو شايقي جواب تي دينا وحكو جواب نبيغو بنا يودده ده عرقت ولال كيدي وينو تكتي سفي وينو سود عيسي انتا كدي منو على سي حمسي وحان اسكو ميلاقو عسينا كيو ابتقا وهاي لقو مقعابي عبد الله بن جحش امر كيلاه نبي محمد يا حمسي يا عبد الله بن جحش وحيسود انو يقان هالناس وحين اولا لكاها يندك الناس انو جينتا الهين وحو قرين حمسي يا عبد الله يا هالمالين وضد انتان وهال حبالنا لقو وضع عصو سببتا دقال كيو حد مسلمين تاو حلواسي لبا لبا وحان لقو عسي يقول له دي قودي اساقو نبي قوليها نام مرخاتي وهكوان مالين تقيامها هادين نغنو حقيقو كدن بيه وحشيقي ديلي حمسي مركو روحو ها كليا مدو سعودو ورديا كليا لحوريو آني نييدي ساكو جرين وحكالي مركو كلابتي مكاو نقضي حرنا وحوكو نقاذي مكاي لاو نبغو كفرين ايي مركو نبغو فرتي مكانا وحو بحصادي وحشي مقالا دا دايف هالكاسو نجوغي لايكو حكو حصو بحي مقالا دي دايف تدكي كونولا يغو كو سعودو مكاو دمانتو ربين سوودا اسلامان markana wax wuxuu waayay meel uu tagay wuxuu sameeyo isagoo yaabnaa isweydiinaya meesha uu ka baxsan lahaa Nabii Muhammad ayuu ninkii imaka uu sheegay uu ku yiri Ilaahay baan ku dhaartay Muhammad ma dilay qof kamid dadka hadii uu galay diintiisa oo qoray shahaadada markuu inta maqleena uu soo baxay waxa uu u tagay Nabiga sallallahu alayhi wa sallam markii uu soo hor fadhiistay Nabigana wuxuu ku yiri Nabigu ma wuxshiba wuxuu ku jawaabay wuxshiha Rasuulkii Ilaahay uu wuxuuna ku yiri Nabiga isagoo calaysan fadhiisa oo iga waran sida dhishay adeerkii Xamse wuxuuna ugu sheekay waxa qisada iyo sida uu dilay markuu dhameeyay sheekadiisina wuxuu ugu jawaabay Nabiga way xaqa qayb annay wajahka falaa arayinnag hoggaagayga hor leh wajigaaga oo yaanan ku arki mar kale macnaheedu laga joogo dilkii Xamse wax ka badan 5 sano haddana wali Nabigu uu ka sii naxsanaa uu ka sii xanaaqsanaa dilkii adeerkii manuu doonay Nabigu inuu arko mar dambe waxshi wuxuuna ahaa wax shimid ka dhuunta rasuulka ilaa uu ka dhimanayay rasuulka sallallahu alayhi wa sallam dibna uma kulmin rasuulka iyo wax shimid dambe haddana isagu ahaa wax shimid kala qayb qaata dagaalada haddana kuma dhirran jirin inuu soo hor istaago nabiga uuna ka dhuuman jiray ishiisa muddo kadib markaa la dagaalamay muslimiinta ee gaalkii sheegtay nabinimada ee Musaylama wuxuu soo raacay wax shimid dagaalkii wuxuuna soo qaatay warankii uu ku dilay Xamse markii uu shaqo qaadayna wuxuu diyaar garoobay sidii uu dil lahaa dhinaca kale isna waxa jira asxaabi kara oo ansaari ahaa oo dhankiisa isna ka ilaashanayo Musaylama wuxuuna ku ganay waxshi warankiisii Musaylama markii uu ku dhacay warankana dhinaca kale isna asxaabi kale ansaariga ahaa ayaa ku boobay safety laakiin lama garanayo labadaas darbadood midka uu ku dhintay Musaylama wuxuuna odhan jiray waxshi Ilaahay baa og labadeeda midka dilay Musaylama laakiin haddii uu ku dhintay warankaygii waxaan dilay midka ugu khayrka badnaa Nabiga kadib iyo midka ugu sharka badnaa dadka wuxuuna yiri rasuulku walaaladii waxa ugu khayr badan Cali adeeradina waxa ugu khayr badan Xamse Ilaahay ka raali ahaade intaas uu kaga hayday daawadeel muqaalkana maanta hayloobin hadduu ku qanciyo muqaalkuna like saarto subscribe na saar hadaad ku cusub tahay channelkeena ugaal cusub wad mahadsan tahay.